wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Boos ayaa kormeer wacyigelin ah ku tagay deegaanka Wilwid oo qiyaas ahaan 40 kilometir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Ceyrigabo. Waxana waftidu markii ay gaareen halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay dadka deegaanka iyagoo halkaasina uga cadeeyay inay codkooda siin doonaan xisbiga kulmiye. Si wanaagsan baan ku soo dhaweynaynaa sharaf leh oo kaliya laab leh xisbigaan ku soo dhaweynaynaa anagoo xisbigaa baan ku soo dhaweynaynaa sharaftiisaan ku soo dhaweynaynaa sharafta kale ee jirta ee hoos hoos loo yahay baan ku soo dhaweynaynaa. La garab taaganahay maadaama uu yahay mas-uulkii koowaad oo halka noogu yimaada guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceyrigabo mas-uuliyiinta kale ee maraysa dhammaantoodba waxaan leenahay waxaanu idinla garab taaganahay oo horena aanu u ahayn xisbiga kulmiye haddana idin guddoonsiinaynaa haddaanu nahay deegaankan codka yaga anaguna xisbiyaadi guddoonsiino maanta diyaar u nahay inaanu ka doonaa codkana siinaa wixii ay loo qabanayaan aanu ka guddoominaa codka yaga si gaar ah waxaanu ugu tashanay inaanu siino kulmiye. ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalkiisaga kala dambeeyay xubno ka mid ah wafdidii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland kuwaasi oo bulshada deegaanka Wilwid ku booriyay inay codkooda siiyaan xisbiga kulmiye. waadna nasiib badan tihiin wasiir idin la dhashay oo idin danaynaya oo dadka danaynaya maanta idin berber taagan oo waxay idinla tahay dowladda muusaad la dhaananasaan wixii aad weydeen muuse iyo baad ka helaysaan oo si sharaf leh ugu soo dhaweynay maantana buuq baan ku soo dhaweynaynaa. waa noo taariikh, waa noo farxad, waa noo guul. beesha gahayle ee maanta magaca iyo muuqaalka intaa lagu soo dhaweysay aad baan ugu farxsanahay. muraaqabiinta iyo dadka waayeelka ah iyo sida codku yahay ayaad calaamada gacantuna eeganaysaan. sharafta leh waan ogiin muuqatay dad dowlad u baahan oo soo dhaweyseen dad dowlad u baahan oo disbrayli u baahan dowlad codkiina sidaad noogu darteen oo noo siiseen waa idinka guddoonay. runtii midka idinka maqnaa wuxuu ahaa garwadeenkii ninkii ka turjumi lahaa idinka isku xidhxidhi lahaa idinka iyo xukuumadda ayaa meesha ka maqnaa. sida aad ii doorateen oo codka ii siiseenna insha allah waxaan noqon doonaa ninka isku xidhxidha oo ka turjuma dareenkiina iyo baahidiina wasiirka ka turjuma ayaa noqon doonaa. gabagabadiina wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Boos waxa uu halkaasi ka dhagax dhigay riig biyood iyo goobo caafimaad oo uu sheegay inuu dhisi doono haddii uu xisbigoodu talada dalka ku guuleysto. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.